السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صاحبي السود هذا channel كداوني سوا نونو أكاديمي. إن شاء الله تعالى ما أنت وحرب أنا وكتوسو وحلو يقان ووردبريس سأود أكتهين وماشي أما باكيندي أما قيبتي ويب سايت كاي اللي معمولي. إن صاحب بدن أي كومنت هذا إن 10 هران سو ديارنا يوسو قري صاحب ووردبريس كسو هذا صاحب ووردبريس كسو هذا سأدرتت ما أنت وحنج على استي إن كسو هذا ووردبريس يا واحد وياه قابك وشقيه قابك بوستيد لو سو قلي ويب سايتك قابك بلاجين لو سو قلي أبيريس سيد الله صحو أدرس سيد لو واحد 10 هران كدياري إن شاء الله تعالى بليز وكيل إذا فيديو ده رصد داون كرتا هدي هذا بعده مركا إن شاء الله تعالى ما تحرر أنا أنتسو وحي تهاي ووردبريس كان مركا إن شاء الله تعالى قيب بدن أيوك كوبني هاي marka inta qayb ay ugu muhiimsan ayaanu dul istaagi doonaa haduu ilaahay ma yeelin insha Allah taala marka waxa sameeyay saaxiibayaal fadlan hada channel-ka cusubta subscribe taa waa dhiirigelin sidoo kale muuqaalka in like gareys wuxuu naga saacidayaa muuqaalka inuu dad badan gaaro share hadaad asxaabta kale mid noqon kartaan aad iyo aad ma u jecleen mar labaad aan kugu celiyo saaxiib aan kugu dhiirigeliyo inaad muuqaalka subscribe saarto sidaad u noqoto qofka ugu horeeyo oo waxa waay muuqaaladeen la socdo channel-ka ku soo dhawo waa Nuno Academy channel-ka waxaan ku soo gudbinaa insha Allah taala 10 fara badan waxaana kamid ah barashada website-ka sidoo kale waxa kamid ah how to make money online ama sida lacag loo sameeyo sidoo kale waxa online-ka sidoo kale waxaan ku soo gudbinaa social media tips waxa loo yaqaano ama media-ga ama social media ama waxa ka soo kordhay sidoo kale waxaan ku soo gudbinaa application-ada latest oo Android-ka iyo iPhone-ka ee ugu dambeeyay soo baxay marka insha Allah taala general channel-ka waxaan ku soo gudbinaa arrimo technology iyo waxyaabo technology fadlan hada channel-ka cusub tahay mar labaad waxaan ka codsan lahaa inaad subscribe saarto aad iyo aad u mahadsantahay marka waxaan rabaa insha Allah taala inaan ku tusaanto qaabka loo isticmaalo waxa loo yaqaano WordPress tusaale hadda waxaan joogaa kan waa website-kayga sida u jeedid xagan waa tahsolution.com waa website-kan cashiro badan ayaa ku jira sida u jeedid cashiro badan ayaa ku jiro oo xagan hadaan ku dhufto falaarta hadaan ku dhufto qaybta kale ama casharadii hore ayuu ii gudbinayaa marka casharada qaabkan u soo galiyay muuqaalka hada idin ka soo horbaxay ee u jeedaan qaabka loo sameeyo waxyaabaha soo dhan waxa lagu soo hagaajistaa waa WordPress tusaale hada page-kayga ama website-kayga wuxuu leeyahay koorsooyin muuqaal contacts about us privacy policy adiga muuqaalkan ayaa ka soo horbixi doono markaad soo gasho insha Allah maxal dhahay website-kayga laakiin waxaan sideen ku soo galiyay ama muuqaaladan sideen ku soo galiyay postiyadan sideen ku soo galiyay waxaan qaabkan u sameystaa waa su'aalaha faraha badan ee dad badan isweydiinayaan sidaad ogtihiina waxyaabahan hadda u jeedino dhan waa waxa lagu sameeyaa back end qaybla hadda qaybtan u jeed waa front end ama page hore ka soo horbixi doono ama booqadayaasha webka ka soo horbixi doono laakiin waxa jirta qayb waxyaabahan hayso oo lagu hagaajiyo oo ogolaanaysa in macnaha hortaada ay ka soo muuqato qaybtaas waxa loo yaqaan packing-gaas waxaan ku isticmaali doonaa marka anaga WordPress waxa loo yaqaan WordPress marka insha Allah taala WordPress-kaas ayaan ka hadli doonaa maanta markaan Google-ka saan u imaado WordPress-kayga hadda saa u jeed xagan waxa ii yeelo waxa waaye login-kii aan ku gali lahaa website-kayga WordPress-kiisa haddaan click ku siiyo sida u jeed xagan waxa ku qoran tahsolution.com WP Ivan admin marka intaas yar linkkaas wuxuu ku ogolaanayaa inuu WordPress-kan ku soo baxo waxa ka soo warbixi doona WordPress-kana u jeed kadib WordPress-ka wuxuu leeyahay username iyo password oo adiga ku gooni ah oo aad u samaystay WordPress-kaaga hadda aniga keyga ayaan gelin doonaa markaan saa u geliyo kadib login ayaan leeyahay login markaan dhaho kadib waxa ku soo bixi doona meeshii laga maamulay website-kaaga oo dhan hadii ay noqoto maxal hadda wuxuu weydiiyay cooking waxa la qeexay wuxuu yiri cookies are blocked or not supported by a browser enable buu yiri xagaas ayaan click ku siin kadib saa u jeedin meeshaas enable ku qoranta ayaan dhagsiinayaa xagaas ayaan click siin waan ka laabanayaa kadib hadda mar labaad baan soo galayaa xagan wuxuu ku leeyahay marka xagan waxaan gelinayaa 13 kadib waa ka soo baxayaa login ayaan leeyahay login markaan ku dhufto kadib wuxuu toos ku geyn doonaa marka dashboard-ki ama WordPress-ki sida u jeedid qaabkan ayuu kugu soo bixi doonaa waxa la dhahay WordPress xagan saa u jeedid waa Cabdi Nuno Xuseen waa admin
xagan log out ku dhufto banaanka ayaan u baxaya haddaan profile-kii inaan edit gareeyo ama magaca igu qoran inaan bedelo haddaan u baahanahay xaggaas ayaan edit ku siinaya xaggaas edit profile ku qoranta ayaan ku dhufanayaa kadib wuxuu ku geynayaa meeshii profile-kaaga iyo arrimahaaga oo dhan laga maamuliyo sidaa u jeedid qaybtan hoose wuxuu kugu siinayaa password-kii waxyaabahaas inaan ku tuso mar rabo ayuu kugu siin doonaa kadib wax edit gareena u baahatid qaybtaas hadda aan kusoo dhuftay ee editka ayaad ka bedeli doontaa sidoo kale haddaan xaggan ku dhufto meeshaas kore xaggan waxaa ku qoran visit site hadda waxaan ku jiro waxaa waaye waa dashboard laakiin sida aad adiga markaad ku dhufato maxaa la dhahaye website-kayga markaad soo gelayso qaabka kugu soo bixi doono inaan u arko haddaan rabo xaggaas ayaan ku dhufanaya visit site ku qoran tahay kadib waa ujeedid wuxuu igeyn doonaa casharada aan soo geliyey iyo muuqaalada aan soo geliyey iyo waxyaabihii page-kayga aan kusoo gudbinayay ayuu toos igeyn doonaa sida ujeedin waa kan qaybta marka waa qaybta adiga kusoo bixisay markaad website-kayga aragto qaybta kusoo bixi waa because visit site aan ku dhuftay meeshii aad ka soo gelayso waana keenay meeshaan marka meeshaad ka arkaysa marka haddaan u baahanahay inaan tago meeshii wax laga maamulayay waxaan ku dhufanayaa meeshaan ay ku qoran tahay dashboard xaggaas dashboard ay ku qoran tahay ayaan ku dhufanayaa kadib mar labaad ayaan u baahanayaa marka inaan soo galo oon login sameeyo because maadaama dashboardka aan marka hore kasoo baxay oon visit site ku dhuftay hadda mar labaad igu soo celinaya markaan saan usoo gala marka saaxiib sida ujeedid xaggan waxaa ku qoran post baa ku qoran xaggan sitekit cashirka ka horreeyay baan kaga soo hadlay sitekit waxaa la dhahaa markaad Google AdSense-ga aad ku xiranayso website-kaaga wuxuu u baahan yahay search console waxa la ama sitekit inta qof ee page-kaaga soo booqatay inta qof ee macnaha impression click helay page-kaaga page views ku helay tirada cadadka inta leeyahay ku soo booqatay inta Google-ka ka soo raadisay inta link-ka ka soo raacday waxyaabahaas dhan ayaa laga helaa sitekit cashir horey aan soo sharxay oo website ee YouTube-ka ku jiro ayaad ka soo daawan kartaa oo aad iyo aad aan ugu sharxay sidoo kale xaggan waa post waa meesha postiyada laga soo gelinayo tusaale haddaan all post ku dhufto xaggaas all post ku qoran tahay haddaan ku dhufto waxaad arki doontaa postiyada dhammaan ayaan soo geliyay waxa waaye website-ka ayaad arki doontaa waa kuwan tusaale waxaan kulli ujeed waa maxay computer waxaana ujeed kulli waa inta post waxaana ujeed waa inta post ee aan soo geliyay waxa waaye website-kii because waa meesha postiga loo soo gelinayo sidoo kale hadday xaggii postiga aan ku laabto haddaan ku laabto on add new post ku dhufto waxaan soo gelin doonaa post cusub meesha markaad soo gelin rabto waxaad ku dhufanaysaa post kadib waxaad leedahay add new post ayaad ku dhufanaysaa kadib wuxuu ku geyn doonaa meeshii postiga cusub laga soo geshanayay haddaad qoraalka uu ku qoran yahayna waa soo koobiyin waad ku paste gareyn haddii aad u baahan tahayna isla xaggaas dhexdeeda ayaad ku qori doontaa insha allahu tacaala sidaa ujeedid hadda waxaa ii soo baxaya qaybtii postiga waa postnew.php waa linkiga macnaha postiga kadib saan ayuu usoo bixi doonaa oo markuu soo baxo oo uu imaado kadib waxaad gashanaysaa postigaagii iyo waxyaabihii kuu diyaarsanaa waxaa xusid mudan postigan inaad wordka kasoo qaadi intaad word ku diyaarsato aad xaggan kusoo koobi gareyn karto iyo sidoo kale inaad isla xaggan aad kaga qori karto waxaa waaye isagoo caadiya aad ku qoran karto kadibna waxaa waaye aad xaggan computer keyboardkiisa intaad ku qorato isla xaggan aad ka soo gelin doonto marka sidaa ujeedid qaabkan ayuu soo baxayaa hadda xaggan title-ka ayaad ku qoraysaa oo haddaan ku qoro waa maxay computer computer haddaan xaggan ku qoro saa ujeedid haddaan intaa xaggan ku qoro calaam su'aal sii intaa haddaan xaggan ku qoro qaybtan farteeda saa ujeedid waa weynaatay because waa heading one oo waa title-kaaga koowaad marka haddaan xaggan ku dhufto type to choose or block buu haddaan xaggan ku dhufto qoraalkayga computerka waa waxaas saa ujeedid farta waa yaraanaysaa computerka waa waxaas because xaggan waa ciwaankii kore xaggana waa qaybtii casharada caadi lagu qoriyo marka saas ay u kala weyn haddii aad u baahan tahay isla qaybtan inaad ka dhigato paragraph 2 ama heading 2 xaggan plus ay ku qoran tahay ayaan click siinaya kadib paragraph ama heading waxaan u baahanahay ayaan ku qornay haddaad u baahan tahay waxyaabo listi ah inaad qortid oo 1 2 3 4 listi soo galay xagga qort listi aad ku dhufanaysaa sidoo kale haddaad u baahan tahay heading inaad qorto ama heading waa kan ciwaankan kor camal ah
haddaad u baahan tahay heading baad ku qoraysaa haddaad u baahan tahay paragraph ama cashir inaad iska qortid paragraph baad ku dhufanaysaa haddaad u baahan tahay sawir inaad soo geliso image kaad ku dhufanaysaa image markaas kadib wuxuu ku geynayaa recycle binka ishaga meesha local disk computerkaaga sawirkaa soo dooranaysaa kadib update ayaad ku leedahay sawirka ayaa soo geli doona xagga marka waa meesha laga saxayo qoraalkaaga marka waxaa xusid mudan qoraalkan isla xaggan inaad ku qoran kartid oo xaggan aad ku qori kartid sidoo kale waxaa xusid mudan qoraalkaaga oo diyaarsay oo word ku qoratay inaad soo goobiyan kartid oo xaggan paste ku dhigi kartid kadib qoraalkaaga asida ugu gali kartid marka haddii aad u baahan tahay qoraalkaaga marka dhameystay kadib marka aad publish dhayso ama marka aad website-kaaga soo dhigayso waxaad ku dhufanaysaa meeshaas kore ee publish ku qoran tahay ayaad ku dhufan doontaa sidoo kale haddaad u baahato maxaa dhahay inaad geliso wax sawir ah waxyaabaha haddaad u baahato ama aad geliso maxaa dhahay isheeg aad geliso timeline haddaad qoraalkaaga inaad saarto u baahan tahay xaggaas edit setting ay ku qoran tahay ayaad ku dhufan doontaa marka advance ayaan kusii dhufan doonaa advance markaan kusii dhufta kadib marka haddii aad u baahan qoraalkaaga intuu ka kooban yahay ama telegraphy ahaan intuu ka kooban yahay xaggaas ayay kugu soo bixi doontaa sidoo kale haddaad wax class la dhaha aad u baahan tahay ama pack link haddaad ku darsato xaggaas link ay ku qoran tahay ayaad ku dhufan doontaa haddaan post ku dhufto markaan setting ku dhufto haddana kadib post aan kusii dhufto xaggan hoos aan usii socdo featured image-kan wuxuu ku ogolaanayaa postigaaga in waxa waaye sawir uu ka horeeyo timeline waxa la dhahaa timeline waa taqaaniin qoraalkaaga timeline-kiisa xaggan ay ku qoran tahay featured image ayaad kusoo dhufan doontaa haddaan click ku siiyo kadibna media library aan kasoo doorto oo media library waa computerkii aan kasoo doorto kadib aan soo geliyo qoraalkaygan waa maxay computer waxaa ka koreyn doono sawir aan soo geliyo kadib qofka sawirkaas oo arkaya oo sharxaad ku dul qoran tahay oo timeline loo yaqaan kadib xaggaas ayuu ka soo geli doonaa marka waxaan rajaynayaa intaas inaad fahamtay marka xaggan wuxuu kaa caawinayaa SEO analyse-kan waa plugin aan aniga kusoo darsaday haddaad SEO analyse ku qorto kusoo darsan kartaa wuxuu kaa caawinayaa SEO analyse-kan inaad ogaato inta waxay ka qaldan qoraalkaaga wuxuu u baahan yahay haddii aad sawir ka tagtay haddii qoraalkaaga in sawir lagu u baahan yahay tirada uu ka kooban yahay ma 500 oo array buu ka kooban yahay ma 600 oo array buu ka kooban yahay ma 1000 array buu ka kooban yahay waxyaabahaas oo dhan waxaad ka ogaan doontaa SEO analyse balkan loo yaqaan waa plugin lagu soo darsado marka postiga aan ku daahin marka haddaan ka baxo on postiga ka sii baxo on leave dhaho postiga xaggaas ayaan kaga soo baxay kadib xaggan waa plugin waa taqaanaan plugin waxa la markii aad ku soo darsan rabtid engine ama qayb shaqo ku qabato tusaale SEO-gan waa kay aan ku soo darsaday waa kay hadda ku sheegay ee aad ka fiirin lahayd macnaha tirada postiga ugu leeyahay postiga inta qof soo booqato waxyaabahaas oo dhan meesha ka fiirinaydo SEO alla waa plugin aan ku soo darsaday sidoo kale sitekit-kan kore sitekit balkan la dhaho sitekit-kan kore waa plugin aan ku soo darsaday sidoo kale content view baa la dhaho balkan saa u jeedid WPF form-kan waa mid aan ku soo darsaday marka waxyaabahan oo dhan WordPress aan ku imaanin markaad ku soo dareyso ay rabto inay shaqo gooni ku qabtaan ay wax loo yaqaanaa plugin cusub ku soo dar sidoo kale hadda analytics-gan haddaan ku dhufto waa plugin aan ku soo darsaday oo waxa waaye xaggaas ay laga soo marka waxyaabahan oo dhan wixii plugin-ka noocaad u baahan tahay markaad u baahan tahay add new aad ku dhufanaysaa add new markaan ku dhufto plugin-ka ama waxaad u baahan tahay engine-ka aad u baahan tahay inuu kuu shaqeeyo magaciisa haddaad taqaano ayaad raadinaysaa xaggan waa kan search plugin hadda social share WP optimize sitekit monster waxaana u jeeday oo dhan waa plugin aan ku darsaday oo shaqooyin ii qabtay plugin waxa la dhahaa hadda social share-kan u jeedin wuxuu ka caawinayaa website-kayga marka la soo galo in WhatsApp lagu share gareyn karo in Facebook lagu share gareyn karo in wax walba lagu share gareyn karo marka waa plugin aan ku soo darsaday marka plugin-ka aad u baahan tahay magaciisa hadaad taqaano xaggan ayaad ka raadinaysaa kadib waad ku soo darsan doontaa install ayaad leedahay marka koowaad oo saan hadda install kugu soo qabanaya install markaan click siiyo kadibna activate ayuu ku soo qabanaya activate hadana click ku siin kadib meelahan ayuu soo fuuli doonaa plugin-ka aad u baahan tahay nooc uu yahay marka xaggaasna waa plugin sida loogu soo darsado marka sidoo kale xaggan waxa u jeedid waxa waaye waxyaabo badan ka mid ah waxyaabaha u jeedid tusaale haddaan aan xaggan kaga soo socdo saa u jeed WP optimize-kan haddaan ku soo daray waa kii easy social share waa kii hadda plugin-ka hadda ku tusay SEO oo ku soo darsay marka setting-kan waxay ka caawinaysaa waxyaabaha privacy-ga ah tusaale xogtaada
cidda page-kaaga iskale waxyaabahaas oo dhan xaggaas laga soo geliyaa. Permalinks sidoo kale wuxuu kaa caawinayaa inaad linki kusoo xirtid waxaa waaye postigaaga. Postiga waxaa hoos yaala descriptionkaas link haddaad u baahanta inaad ku dhex dartid permalink ayaad kasoo ceshanaysaa. xaggan media ay ku qoran tahay waa meesha sawiradaada iyo waxyaabahaaga lagu keedinayay. xaggan writing ay ku qoran tahay waa qaybta wax lagu qorayo laakiin waa qoraal adiga ku gooniya. sidoo kale user haddii aad u baahan tahay qof kale inuu website-kaaga kula maamulo add new user ayaad ku dhufan doontaa. kadib qofka gmail-kiisa ayaad gelin iyo magaciisa kadib waad kusoo diri doontaa. xaggaas ayuu kaala maamuli doonaa. marka waxyaabahan dhan u jeedid waxay kaa caawinayaan in macnaha hadii website-kaaga uu aad iyo aad u qurux badnaa. hadda WooCommerce waa plugin aan kusoo darsaday. wuxuu kaa caawinayaa inaad website-kaaga ku dhex gadid waxyaaba macnaha haday noqoto dhar, haday noqoto sidoo kale buugaag, hadii ay noqoto wax arrimo waxbarasho, wax alaale waxaad u baahan inaad wax ku dhex iibiso. plugin-kan WooCommerce ay ku qoran tahay ayaad kusoo darsanaysaa. kadib wuxuu ku siinayaa order oo haddaan hadda click ku siiyo WooCommerce-ga sidan ayuu usoo bixi doonaa. waa plugin kaa caawinayo in macnaha website-kaaga waxa waa aad wax ku dhex gadid oo alaab ku dhex iibis. wuxuu leeyahay order oo ah in wax dalbatid, sidoo kale customer wax la uu leeyahay. marka hadda WooCommerce-ga sida u jeedid san ayuu kuugu soo baxaya. san markuu kuugu soo baxa kadib xogaha dhan baad buuxinaysaa. oo tusaale wuxuu ku leeyahay set up payment, lacagtii aad alaabta ku gadaysay ku dar, canshuurta ku dar, shipping ku dar, market tools ku dar. marka waa plugin loogu talagalay in wax lagu dhex iibiyo oo wax ku dhex iibsan karto. marka waa rajeynaya intaasna fahanteen. sidoo kale xaggan waxaa kaaga muuqda productgan waa meeshii aad kasoo gelin lahayd waxyaabaha aad iibinayso. hadday dhar tahay, hadday electronic tahay, hadday shopping tahay, meelihii aad kasoo gelin lahayd waatan add new product. ha iloobin productgan wuxuu la socdaa WooCommerce. waa wuxuu ka hooseeyaa saa ujeedid WooCommerce ayuu la socdaa. waa kana oo isku taxin WooCommerce ayuu la socdaa. marka WooCommerce-kan productgiisa xaggan product ay ku qoran tahay ayaad kasoo gelin doontaa. xaggan content view ay ku qoran tahayna wuxuu kaa saacidayaa inaad postiyashada la socoto inta post macnaha content aad gelisay. sidoo kale ayuu kaa saacidi doonaa. feedback-gan wuxuu kaa saacidi doonaa inaad ogaatid haddii wax cilad ah ama wax dhibaato ah ay ku imaadaan website-kaaga. xaggaas feedback ku qoran tahay ayaad kala socon doontaa. marka waan rajeynayaa inaa hadda intaan WordPress-ka wax badan ka fahantay. haddii ay jiraan qaybo aad u baahan tahay inaan si gooni uga soo hadlo waxaa waaye commentiga noogu reeb. insha allahu tacaala anoo tixgelinayo waxaa waaye waxaad u baahantihiin ayaan kasoo hadli doonaa hadduu ilaahay ma yidhin. marka cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. aada u mahadsantahay. fadlan aan ku xasuusiyay marka ugu dambeysay inaad muuqaalka subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalka aad like ii saarto, channelkan subscribe ii saarto because subscribe wuxuu iga caawinayaa channelka inuu kaco. sidoo kale like waxay iga caawinaysaa muuqaalka inuu dad badan gaaro. haddii aad wax ka faa'iiday fadlan adigoo mahadsan waxaa waaye channelka subscribe ii saar. aad iyo aad u mahadsantahay. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.